ومالتي تومنات ومالتي ودبيسي وحنوباغنا جودهان إلى كاركا غاتان موادين تا صدحة قبل كنون سومالي لان وحيو قرتي هناك ديمقراطية دا وان مان وان فوت وانا تلوكا لبحو دورو شوينكا قرأك هادي مات كيغب بدبادين ساكار كاكا وادوهي لسو حكومة دا تاك تداران اما حسبيغا كنتي إن الرقادي إدال كنفو الحكومة دا يا عمبار ترنتي كوا سومال لانو سمعاد يدير لكا ديجي إلا الكسار وحان ديكو بورينا يا لح لا لح ما تينا لوكالا بحين هدي هاد شعشا حسبي قوطانينا صوصار هدي هاد تاقر ستاهم شرح عبد الرحمن محمد عبد الله ينا تكاد يكتم بدحويني كاقا ما ديجي كرتيد عانا كوطانية وتغادتو كاقا ما ديجي كرتيد أفكو قاد كا تاقرتو كاقا ما ديجي كرتيد متحرات كوضو راعدو لكن واحد كاقا ديجي كرتا إلا تغادتا كاركا aad gurigaaga abaabusho afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane maxamed faarax abdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada maroodi jeex togdheer iyo sool inay qaataan kaarka cod bixinta oo maanta soo xirmaya waxa ugu baaqay shacabka inay ka faa'iideysan saacadaha kooban ee haray sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka cod bixinta oo ah ka jaangooynaya masiirka ummada iyo cidii hoggaamin lahayd dalkani waxaan maanta halkan baaq dheer uga dareenaa guud ahaan saddexda gobol ee ka socota kaar qaadashada komishanka doorashooyinka ay runtii gacanta ku hayaan waa maalintii tobnaad waa maalintii u dambeysay gobolka togdheer iyo gobolka maroodi jeex iyo intii ka hadhay gobolka sool ay ka socotaa kaar qaybintaasi waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inay kaarka qaataan muwaadiniinta saddexda gobol ku nool waayo waa xaq dastuuri oo qofku leeyahay waxaanu ka mid yahay xuquuqaha dastuuriga ee qofku leeyahay inuu isdiiwaan geliyo kadibna la doorto waxna uu dooran karo Soomaaliland waxay u guurtay hanaanka dimuqraadiyadda ee one man one vote waana tan lagu kala baxo doorashooyinka waana ta jaangooysa mustaqbalkeena iyo higsigan higsanayno cidiina hoggaamin lahayd waa taa ku keeni karno kayna ragadii ama dowladeena ragadisay aan u baahanahay inaan iska saarnana aan ku saari karnaa waa kaarka weyn muwaadin waxaad xasuusnaataa inaanad waxba tareynin waxna aanay ku filayn afka oo ka hadashaa mudaharaad aad samaysaa cid aad cambaareyso cid aad ka soo horjeedsid cid aad taageertaaba midnaba inaanay macnisabayn in haddii aanad haysanin kaarka jaangooynaya rabitaankaaga waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani war haddii aad taageersata xisbiga wadani haddii aad jeceshaa xisbiga wadani inaad soo saarto haddii aad taageersata musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inaad ka dhigto madaxweyne kagama dhigi kartid calanka wadani ood qaadato kagama dhigi kartid afka oo aad ka taageerto kagama dhigi kartid mudaharaadka u raacdo laakiin waxaad kaga dhigi kartaa inaad qaadato kaarka si saxa kaarkaaga u qaadato aad gurigaaga abaabusho qoyskaaga aad abaabusho dhalinyartaad abaabusho taageerayaasha xisbigaada abaabusho aad ka wada shaqeyso si guusha aad u baahantahay inaad gaadhaa ay u sugnaato waxaan u soo jeedinayaa maanta waa gebagabadii kaar badanna waa harsan yihi deenaan hadhow calacale saacadaha inoo hadhay waxba tari mayso calan aad qaadato iyo miis hadhow aad ka calacashaa iyo maalintii sidaa maan yeelo waxa wax taraysta oo hiil u ah guud ahaan qaranka oo hiil u ah guud ahaan xisbiga wadani oo hiil u ah musharaxa xisbiga uu wato ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inaad kaarkaa qaadato muwaadin haddaad kaarka qaadato qarankaad wax tartay qaranka hadimaad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga haddaad qaadan weydana hadimaad ugu horseedaysaa ka maqnaansho aad ka maqan tahay waa xubinka bannaan ama godka bannaan qarankan oo aad weheliso xukuumadda taagta daran ama xisbiga runtii ina ragaadiyey ee dalkana fuuxumada iyo cambaarta runtii ku ah Soomaaliland sumcadeeda dhulka dhigay inaan ka saarno waxaan idinku boorinayaa lix ilaa lix maanta inaan loo kala bixin waxaan codsan lahaa haddii suurtagal tahay komishanku dadka inaanu safafka ka xidhin ilaa intay ka dhammaanayaan waxaan shacabkana ugu baaqayaa inay safafka soo buuxiyaan inta saf taagan yahayna lama xidhayo goobaha
إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيزة. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها